محمد عينب علمي او شيغي انو يهي دبانا اي دباتا كسو غارتي اسمها وداد اللامي اي اسكو حرتا قروي اي قال كعيو اي اكو عود سدي ان مدح ذا بوتلان اي حقي ساسيان سيد واربحين تاور كاسي او مغالا برتون لكا قصو دري موليد محمد كوشين محمد عينب علمي وا دبانا اي دباتا كسو غارتي اسمها وداد او دخو سو قال كعيا اي قروي وحا ونكوا اي قعنتي سمي ذي كورينا وحا ووها دادك مرغمال كا اي كشغ اي فرسما دا مكانيقا كدب وايدي سي قعنتي مذيك محمد وحا وان بان رادين اي اي انو هلا حقوق دي سما داما وكنا فوي اسمها وداد اللامي قا وحا نهاتن لسو درستي لغالو خمان ولد اساقو نشيغي انا مدى تمن عشاء قولي سان لغشيدين واحد دبا عرورتي سنة اي كارين وحبر شادي ما داما او سانسكار دحن كارين في قدوكسي قا وداد اللامي قا قول حيسا بورت اللي ماشي حرف ayaa waxa iga soo gaaray aan u shaqeynaya kambaniga la yiraahdo Isxilqaan kaas iga soo gaaray gacantayda midigtaad ayaan ku waayay waxa weeye wax dhiba oo laysiina ma jiraan dawlad xageeda iyo kambani xage minna waxa ma siin waxa weeye naafa noqday awl waa shaqeysan jiray in makaariga oo wadankiisa ka xogsadaan aha een xoogeyna waa ka fariistay waxaas caruur ilmo aan way ugu taluqaan habar hooyada iyo aniga haaski intaas oo yar 12 ilmood baa igu taluqa waxa way arurtay iskuul bay dhigan jiray wax barasho aad jiray hadda wax weeye wax walba way soo xiree waxa weeye wax ay wax macnaha een oo adeen wax ku bixiyaan way kharasha bombari dab loo marsan baadi wax cunna raashina waa u waayay dukaanka wax uga qaad qaan jiray raashinka waa diiday wax yar ma aranu waxba ku seen maayo hadda lacag keenin way soo xilay waxaan doonayaa umada islaamka in la ii gurmado wax la ii qabta baan doonayaa meel ka saa joogtay haddaan waxa waaye mudan taa kula ka way degmadii baan waxaysiin sidoo kale maxamed cayn walmi waxa uu ka codsaday madaxweynaha dawladda puntland iyo madaxda dawladda federaalka ah inay xaaladiisa ilgaar ay ku hayaan maadaama uu yahay muwaadin gacantiisa mid ku waayay jidka u dhaxeeya gaalkacyo iyo garoobe waxa uuna ka codsaday umada soomaaliyeed inay soo caawiyaan dawladda puntland waxa ka codsanaya saciid abdullahi dani inuu arrintaas wax ka qabto oo gurmad ii sameeya ayaan doonayaa waxaan doonayaa dawladda federaalka inay wax xuquuqdeeda ay meel saaraan ma rabaa gacanta midigta wadada ku waayay wax xaqa culaysiyana ma jirdo mowlid maxamed kooshin warbaahinta SBC degmada buurtinle